madaxbannaanta magaalada Kismaayo soo gaaray wafdi uu hoggaaminayo wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdi Faarax Juxa, waxaana safarka ku weelinayay wasiirka arrimaha gudaha maamul goboleedyada sida Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo sidoo kale Galmudug. Waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo ku soo dhaweeyay wasiirka arrimaha gudaha Jubbaland Dr. Maxamed Warsame Darwiish iyo sidoo kale qaar ka mid ah mas-uuliyiinta Jubbaland. Waxaa saxaafadda kula hadlay hoolka nasashada ee garoonka magaalada Kismaayo wasiirka arrimaha gudaha Jubbaland Maxamed Warsame Darwiish, isagoona sheegay inay aad ugu faraxsan yihiin imaashaha wufudaani. Waa farxadna waa inaan ku soo dhaweyno aaraboorka caalamiga ah ee magaalo madaxda ku meel gaarka ee Kismaayo. Runtii farxad bay noo tahay madaxdii Soomaaliya oo min heer state ilaa heer qaran inay maanta nagu soo siyaartaan magaaladan Kismaayo. Ujeedkeeduna ay ahaa inaanu ku daahfurno barnaamijkii daadejinta barnaamijkii dowladaha hoose oo aanu isleenahay wuxuu ka soo aasaasmay amar oo magaalo madaxdii ah oo wadajir balan lagu bilaabay, saakana wuxuu marayaa in degmooyinkii loo gudbo. Sidoo kale waxaa isna dhankiisa ka mahad celiyey soo dhaweyntii loo sameeyey wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdi Faarax Juxa, isagoona sheegay in shirka maalinta beri ah oo ka furmi doona looga hadlayo dowladaha hoose mid la mid ah ay ka soo fureen maamulka Koonfur Galbeed. Aad iyo aad bay farxad noogu tahay inaan galabta halkaan ku soo booqano, inaan cawdaan wanaagsan u dhacaysa aanu nimaadno mar kale Kismaayo magaalaan kusoo noqnoqono weeye. Aad baan ugu faraxsanahay safarkaygu wuxuu ku saabsan yahay sidaa wasiirku sheegay berito in la daahfuro barnaamijkii dhismaha golayaasha deegaanka ee Jubbaland, barnaamij muhiim ah oo dhaadhicinta dowladnimada iyo fidinta adeegyada asaas u ah weeye. Barnaamijkii dhowaan laga soo daahfuray magaalada Baydhabo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, berina laga daahfurayo magaalada Kismaayo, dabadeedna aanu jeclahay si dhaqso ah iyagoona inuu uga hergalo maamul goboleedyada kale ee Hirshabeelle iyo Galmudug. Waa barnaamij muhiim ah inaanu barnaamijka wax ka dhaafuraan barito aanu u nimi. Si kastaba haatee, ujeedka safarka oo ku yimid magaalada Kismaayo wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa ah daafurka shirka looga hadli doono dowladaha hoose oo maalinta beri ah uu ka furmi doono magaalada Kismaayo. Maxamed Geela Xasan, telefishinka caalamiga Star, magaalada Kismaayo.